الصوماليات جورتوين الصوماليات والله دنيا هرتك كمان مقنا waxaa loo qabtay yani waxa kamid ah sida ninka suldaanka uu sheegay dhibaatada taala oo yani muxuu ahaa abaarahan oo waxba loo qabanin ama shirkad ha noqoto ama ha noqoto hay'adaha ha noqdaan ayaa muxuu ahaa in ka cabano bismillah xogaa may faday af may in ka hadal may kan xabiidana fadaan insha Allah afka Soomaaliga may dhahay may mahati maya ka hadalaan may teen dhigisada iyaa yarkii atiin xabateen xanuun may kuma fadaasan si aragni laakiin may wal jarwa qabsado hortaas si sheegan tan kala maad shirka maylan qabaday dhibaatada yaala barakacda iyo yaani dadka barakacay dhibaatada isaboolka wallan qabanay ama shirkooyo ha noqotaan ama hay'adaha ha noqdaan nimanka hay'adaha naftiyo Nairobi iska fadhiyaan may leena waa kuuro galnay saasaan weelnay kuuro gal mar wada wal qabsho la faday qolada dahabshiil annagoo hay'adaha masa shirkooyinka ay kamid yihiin may hajeediyaan dahabshiil wal Soomaali habiraata ama koonfur qabatay ma jiraan hadii uu odayalka Soomaaliyeed ana dhaliilaana dadka odayana kamid yihiin in wal qabata saboolada Soomaaliyeed ama koonfur wala anta ay ka qaado ama shirkada leeyahay anta oo dhaqaalaha la kala koonfur amba koonfur oo laga qaadan waqooyi ka qabado waqooyi koonfur isku mid koonfur shleedii aan qabato waqooyi shleedii aan qabato koonfur qabay dalka waa dadka roobe qabay marka ma hajeediyaan qabiilnimada iyo walaal ko jiraan isku bi Soomaalinimo iyo yaani in shaqay may codsadaan oo hajeediyaan in arrinta aad wada bedel dadka saboolka inta dhooban dadka oo masaakiinta dadka wal mahaysatada inta dhooban wal qabataa sidii wal qabataa an ka eedoyto dadkii oo wal koo sheegay oo walaal koo sheegay oo yaani ka eedoy oo wal koo sheegay walaalka an eedoyto an hijibaad wal ma gooyaso dadka walaalka may ka codsadaan in yaani wal qabato wal man qabado hayto wali in ka qaado koonfur ka qaado waqooyi jiwaayta weelna wabillahi tawfiiq wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh inta aad ka bixin waxyaabaha aad u eedeynayso shirkadda dahabshiil maxaa ugu waaweyn waxa uu waaweyn dhaqaalihii iyo qaad oo koonfur ka qaad waqooyi ka dhiso hayto bilyan ya may ka dhiso hayto hag anta wal man ku qaban habiyaata war yar aan qabatay ma leh marka dadka inta shaqada inta ka socdo waliba inta la qaad hadii hag la jeeyo dadka wal ku qaban dhilkaas ilaa ka jeediyana barnaamijka habadulay wabillahi tawfiiq أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم شركة جرائد مانتا سوماليين كسلاتين كسوماليين تقبضتي وحي كمتهاي dhibaatooyin micnaha Soomaaliya ay haysato gaar ahaan koonfur ay haysato awgiisi ayaa loo qabtay anigu waxaan leeyahay sida micnaha war badan ma hayo dahabshiil dad Soomaali oo wadanka wax u qabanaysay tahay oo wali hay'adaha ugu waaweyn waxaanu leenahay koonfurtu dhibaatooyinka ka dhacday gaajada taalo walaalahooda waa inay wax u qabtaan aad baan u jecelnahay meel kasta Soomaali ay joogto aniga waqooyi waxa way Soomaali way laakiin waxa way sida waqooyi wax uu qabato inay koonfur wax uu qabato oo maanta dhibaatada maanta koonfur haysa waana loo jeedaa caalamkuna ogsan yahay dahabshiil inay wax ka qabato taasaan macnaha soo jeedinaynaa wixii kale kulli salaadiin iga dambeysay ayaa jira wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta halkaan waxaan isugu nimid guurtida Soomaaliyeed way u dhan tahay ujeedada aan isugu nimidna waxa waaye daliil oo laga tirsanaayo dahabshiil daliilka laga tirsanaayo waxa waaye inay u signaadaan Soomaali meel kasto joogto yaanu rabnaa hadii nahay odayaasha dhaqanka marka ha is ceeb tirto maadaama dadka ay wada arkeen ina koonfurta aan waxba loo qaban waxaan rabnaa inay koonfur iyo waqooyi inay u ahaadaan inay sinaan iyo cadaalad yaanu ka rabnaa dahabshiil waxaan ku dhaliileen waa intaas maxaa jira dahabshiil anaga waa ognaa meeshay ka soo jeedo
hase ahaatee waxaa la rabay inay koonfur waxba ka tirsan oo ay sinto dadka marka waxaan ka codsahaynaa annaga diinahay odayaasha inay u sinaan Soomaaliya danaha Soomaaliya gaar ahaan koonfurta Soomaaliya koonfurta Soomaaliya waa meesha la dhihi karo waa saldhigga koowaad ee waddanka magaalo madaxdiisa ku taala dadka beelaha guud beelaha Soomaaliyeed ayagoo aan dan gaar ah ka lahayn waxay fiiro gaar ah siiyeen dadka ku dhibaataysan gobollada koonfureed iyo kuwa bartamaha Soomaaliya iyo caasimadda waxayna u soo baxay arrimaha hoos ku qoran ganacsatada dalka joogta kama qayb qaataan taakulaynta dadkaas intooda badan hase yeeshee waxaa jira kuwa ka qayb qaatay sida shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo kaalin la taaban karo ka qaadatay gaarsiinta dadka abaaruhu waxyeeleeyeen iyo dadka barakacay ganjuwada qaarkood waxay ka faa'iidaystaan abaaraha dadka baahan waxtar ma geystaan wasaaradda arrimaha gudaha waxay gebtay kaalintii ay ku laheeday hawsha waayo kama warqabto xaaladaha nololeed ee barakacayaasha mana kormeerto waxqabadka hay-adaha ku been abuurtay inay dadka wax tarayaan xawaaladaha waxaa jira qaarkood inay caawiyaan gobollada ay ka soo jeedaan iyadoo ka faa'iido soo gashay inteeda badan ay ka helaan gobollada ay ka ahdeen sida maxaan ku yidhaha shirkadda dahabshiil ee gobollada waqooyi gaarsiisay malaayiin dollar oo loogu qabtay adeegyada danta guud dadka taagta hay-adda UN-ka oo dhaqaalihii dadka baahan loogu talagalay waxay ku maamushaa Nairobi ayagoo dalxiis ahaan dalka u yimaada sheegana inay ku urgelayaan xaaladda muddada 22 sano ka jirtay haddii WFP ay wax yar keento waa cunto dhacday ama aan nafaqo lahayn inteeda badan ma gaarto dadka baahan oo si xun sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa in ciddii ay qusayso ay arrimahaasi soo falageliso sixitaanna ku samayso kuwa aan dhaliilayno ayay kaalin ka qaateen taakulayntii dadka baahan dhinac walba hay-adda dahabshiil oo haddaaya warkeena soo qaadnay halkan waxaa lagu caddeeyey oo nala soo gaarsiiyey dukumeenti looga cabanaayo saa darteed waxaan leenahay hay-addu waa hay-ad ganacsi waxba yaanay dembi hadda aysan faraha kula jirin maaragtay qooranin wixii hadda dhaca waxaa loo tiri karaa inay luku leedahay waxa la weydiista waa kaalmo publikada loo fidinaayo meelaha qaarkood kaalmaha ay gaarsiisay waa ku faraxsannahay meelaha qaarkood kaalmaha ay ka gaabisana waa ka xunnahay digniinada iyo handaraadada la sheegayana annagu hadda goobjoog uma hayn laakiin warqadaana soo gaartee taana waa ka digaynaa waxaan leenahay waa hay-ad ganacsiya xoogaa waxyaalka qaarkood kuma wanaagsana afkooda arrintaasna ha ka waantoobaano dadka iyo dalkana lagamada iyo kaana wax haystee wax u qabtaan intaasaan soo jeedinaynaa bilaahi
بسم الله الرحمن الرحيم انت سول لو دن yahay xarna marka darna faahfaahina annagu cid aan duulaan ku namaan wariyaala wixii aan u aragnay inay qurxan yihiin oo wanaag ku jiro waxaan leenahay waa wanaagsan wixii dhaliil leh dhaliishooda hadda inaan sheegno waxaan ku kadaad qodan waxa dhiman annaga wixii aan leenahay ganacsato sidoo ganacsato dakhligeedu wuxuu ku yimaado shacabka dhan maanta dadkii ahayd rabeen wadankan kuwii 20 sano burburku ku jiray waxa boosaskii dawladda buuxiyay shirkadaadka ay ahaayeen iyo ganacsato wax dalbada anaga hadda ma arag كلي واحد قبش واحد أركيسها ودي فرب بدل درسي أو ثلاثة بيفرق جافة بلاعي ما يكون ولا waxa ay ku ganacsanayeen jooga in guriga u dhasheen ay dalkooda leeyihiin oo wax qabadkana laga rabo ayaga koob ay keenay hadda dawladda saaka buuxsaman waxa marka aan leenahay aan kula dardaarmayna in u joogsa dalkoodii wax ka qabtaan dalkeeda ayada dhisto dawladdu waxa qabato wax yar inta badan canshuur ayaga laga qaado lagu dhiso waxa ayaga ay bixiyeen oo ay gaar u bixiyaan ku dhisaan marka booska ganacsiga waa banaan tahay shirka